بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابي سود وهذا السيد عن هرين كوكو شاقة وفيديوز كوان اسكسو دبولي دونا ان شاء الله دي لادمو ان فيديوز كلا دون وحيابا كلا دون كهدلا ايان صوري دونا ان شاء الله دي لادمو اكتف ايان هاد دونا ايقا ور هايا ما انتو حنك هادل دونا ننكا ان شاشة دي سارن عن وين جيسي ايا ليلة دا وسيريال كيلر سيريال كيلر وحال ليلة دا قف قد دلا تديو كلا دون وقتيا كلا دون ايا ليلة دا او ماي جاد وعبسي عبسي صوما صدن يسدح قف ايو دلا نكاني ومعناها دان يراع وكود وينو ياي حاملين انو 17 عام 16 انو يا 16 18 15 14 ايو نفتك وضقاد نين كان بلشادة دي حدي دمرك اللي هادو حو عانكو اي وناك نين فانيا نين وناك سن تدك عاوية عيالك قسلية وحصول ايو يقانين لكن وحو اه خر بحل تدك اللقاء ونا ايوها اوكي مقل عيسي وحالي رادا سيدان هورين كوشي بجون وين جيسي ايا ليرا دا وحو كودش الشيكاكو ايو كودش وحادا لي نين ليرا دا جون ستايلي هو يس ماريون ايا اللي جري اوكي ابيس حو اها نين اضاك ومعناها داقن كي هورا او كاو بويا ومعناها محالا داقا ماذي هورا جعل ومعناها فردها انو وضا جعل انو داقا لما جعل ايوها ويل كيسان وحو لرا بسيدو كالي ان مركو سو وين هذا ايو وحو اركي ان ويل كيسي جلعان يهاي ان قبل عمل وداق مايا مركو ديلو كبلاب hirk oo ku bilaabo ee markuu diilku bilaabo hooyadiisna waxay ahayd ayaa leeyahay qof jilcan oo macnaheedu maxaa lahaayay oo jilcan oo naxariis badan oo wiilkeeda jecelay ahayd mar walba oo la dilo guriga soo gali jirtay cunto ay ku qabi jirtay cunto ay sii jirtay calashan markuu iska balaartay oo iska weynaaday ilaa markii dambe uu ku dhaco abis wuxuu rabay inuu football player oo noqdo oo ciyaaraha maraykanka oo ee iskuu jiidan ayuu rabay inuu noqdo nin xoogan ayuu rabay inuu noqdo een wuxuu geeyay meel akadeemiya ayuu geeyay wax baro baro sida banooniga loo ciyaaro ayuu yiri een markii dambe hooyadiisii cuntada u siinaysay odag inuu dilayay een dareenki ayaa ka tagay qof ahaaneed oo xanuunka in la dilo xanuunki ayaa ka tagay een kadibna wuxuu noqday een wuu buurtay si hooyadii cuntada u siinaysay sanadii sheegay een abeen uu garaacay dareenki ayaa ka tagay وعلشان قفيدة حنون كيابة كتغو ما حنون صنايو ان كدبنا عجل كي جرادين ودن حنون ايا كود عاي اسبتال كان لقيي ودن حنون لغوص وشيك وحاري نين كانيتو عيارة ما عياري كرا لغا ريو ماركو سكول كي قلن جبي دوكسي سارة كي قلن جبي وصو عبيسو وعرارو مغالة دي دن تو كتغي كوك سيتي مغالة ليرا ايو كنولا وشيكاكو ان كتالا وحو عراري سبرينغفيل مغالة ليرا وكال وابستي وحوقة تقابة مجالة دي يو ايري دي وكونو لاي وقح بيسنس كبال وي بي ايو كشاق بلاوي قبار اي ماشي اسكبرتين او دالي اضي قاني يو هانتلة الاها قانيه ان ماشي ايو قبار دي كو قرسدي سياسة دي ايو كو بيري مركة ورابة سياسة دي ايو معنا محالا جعلاي سياسة دي ايو كو بيري وحو كان نقضي سيتي كونسل ايو كم نقضي اما بارلمان كمجالة دي ايو كمين نقضي ان ضد بضان ايو اسباري ان اسحابتي سيحتا وحو شاكي ايا اللي اينو نقضونو een madaxweynaha state ka oo kasoo jeedo ee Illinois dan een sidoo kale uu ku haminayo inuu noqdo een madaxweynaha waddanka Mareykanka ee siyaasiyinta iyo aad ay isku barteen xitaa wuxuu u qaban jiraa leeyahay swing bari wax leeyahay swing bari waxa leeyahay gaalada wax ka dhaqan xumo leh swing bari waxa leeyahay nin walba xaaskiisa ayuu keenayaa kadibna nin kale ayuu is dhaafsanayaa marka waxyaabo badan ان اي هو حاسي واحد في عن ويقال نادقي وانك وين لحنت هاي واحد في عن معها واحد دين تاني كسور جيدا لكن اي هو حلا واحد في عن اي لط ان سوينك باري قاس او قبل جري حاسس كايال اسوي دار سجري ان هوش اس ايو ودي جري مفاهمي سا مارك مقالة ديو دن اي ايا براتي وعانا وكان نغضي وحالو مقعابا نينكا سندك ايا مرلو مقعاب ان نينكا سندك وحالو جيدا علشان مان اف دي يير نينكا مقالة وفي عن سندك sidoo kale waxaa loo magacaabay madaxweyne ku xigeenkii magaalada Mayorka ku xigeenkii magaalada ama governor-kii meeshii ka talinayay ninkii ku xiga ayaa loo magacaabay kadib ninkan waxa soo dhan ugu hoos qarsanaa in barnaamij ah qoomuludnimo qoomuludna uu ahaa oo calaashan labada dhinacba uu ahaa la leeyahay islaamahana waa ka saa islaam qabay ragana waxba ka dooni jiray markii dambe ayuu calaashan waxa leeyahay rabitaankiisii qoomulud nimada ayaa sii batay kadibna wiil yar ayuu soo qabsaday oo macnaha maxala uu dhalay nin la shaqeeya uu dhalay mandorio siiyey kadibna waa kufsaday
kadibna wuxuu u sheegaa leh inuu ka mid yahay maafiyada, inuu ka mid yahay, hadduu sheego ama arrinkan ka hadlana uu dili doono asaga iyo familkiisa iyo wax dhan. Kadibna guriga ayuu geeyey, $50 uu siiyey, saas ayuu ku qanciyaa leh. Markaas uu saas sameynaya waxaa waa 1954. 1968-kii ayuu ninkii isceli waayay, isagoo markaa nin weyn ah, 15 sano ayuu jiray markuu waxaa ku sameynaya. 1968-kii markii la marayo ayuu ninka adkiisa waayay, markaasuu afka jabsada oo ninkaas saas ugu sameeyey 1954-kii. Ninkiina meesha caanka yahay oo markaan yahay madaxweynaha ku-xigeenka magaalada loo yaqaano, sanad walba u qaato ninka magaalada ama man of the year ay siiyaan sanad walba, oo ninkii yahay nin leh calashan sumcad agtooda kaleya. Kadibna markii la maxkamadeeyey, oo macnaha maxaa la meeshii maxkamada ay tagtay oo laisdacweeyey, dhalinyaro kale ayaa soo baxday oo yidhi aniga 1956-kii usaan yaalay, 1957-kii usaan yaalay, 1958-kii usaan yaalay, dad badanaa soo baxay. War ninkii waa la xiray. Markii la xiray kadibna agtiisiina way ka fasaqatay ama way furtay, way furtay meesha ugu qorneed, way furtay, waxayna tiri ilmahayga oo isagu ka dhalaya agtiisa soo mari karo. Waa laga baangariyay, waxaa la yidhi ilmahaagana uma tegi karays, waad halleynaysaa ayagana. Okay, sidii ayuu macnaha maxaa lahay qoyskiisiina ku waayay. Kadib xabsiga loo diray, 10 sano ah ayaa loo diray. Ninkii markii xabsiga la geeyay nin fiican uba iska dhigaba. Waa idinka soo sheega dhaafe, marka uu yaraana hooyadiis ayuu cuntada la kari jiro, nin cuntada aada u yaqaana ayuu ahaa. Markii xabsigii la tegey, wuxuuba galay maqaaxidii, wuxuu bilaabay inuu dadkii xabsileyda ahaa cuntada u kariyo, dadkii waardiyeyaasha ahaa cunto u kariyo khatar ah. Oo wuxuu yidhi calashaan xitaa looma baahna shaqaale, waxaan idinka marabo, anaa idin karinaa, ana nin fiican ahay, aduu nin fiican iska dhigay. 16 bilood markuu meesha ku xirnaa ayaa waxaa la yidhi ninkan cuntada u karinaya dadkan xabsileyda ah, dadka kale sidaan ula dhaqmaya, sidaan u fiican, waxaa aragnaa inuu waansamay. Marka 16 bilood markuu xirnaa ayaa la iska sii daayay oo la yidhi warniyo, war iska bax, hana u noqon waxaa samaysay. Kadibna magaalada ayuu ka qaxay, ilaa siima joogi kara magaalada xabsi ku galay, sumcadiisa way ku dhimatay. Dib ayuu wuxuu ugu noqday magaaladii oo awal ka soo tegay oo kasoo qaxay. Magaaladiisii markuu ku noqday oo ku dhashay, hooyadiis ayaa soo dhaweysay. Waxaa loo arki jiray dadkii yaqaanay, hore u yaqaanay xabsigiisiina ugama aysan sheekeyn inuu xabsi galay, waxaas dhan ugama sheekeyn. Magaaladii lagu soo dhaweeyey waxaa la yidhi war nolol cusub meeshaan ka bilaaw, xageed ku maqneyd, waa la wareystay. Magaalooyin kale iska joogu yiri waan ka shaqeysanahay. Marka way soo dhaweeyeen, way u dareemeen aan leeyahay beerjilaac ay u dareemeen, way soo dhaweeyen, waxay dhaheen iska noolo, waxaalashaan maqaaxiya waxaa laga siiyey, shaqo laga siiyey, shaqadii ayuu ahaay. Markuu cabbaan ahaay ayuu wuxuu bilaabay business cusub oo dhanka dhismaha, oo la yihaahdo BDM contractors la yihaahdo. Dhismihii uu bilaabay, gabar cusub ayay isbarteen oo laba canug leh, iyadu waxay u arkaysa qof fiican, way soo dhaweysay. Laba gabdhood ee dhashay ayaa macnaha maxaa lahay oo aada u jeclaay oo soo dhaweeyey, wuxuu isaga dhigay nin fiican adii. Labadii gabdhood aaba ayay dhihi jireen. Kadibna islaanta intuu la socday ayuu businesskan furtay. Businesskan markuu furtay kadibna guri ayuu meeshii ka dhistay, oo macnaha guri ayuu meeshii ku habaystay. Maalintii dambe ayuu arrimihiisii dib u noqday. Canug yar oo macnaha maxaa lahay 17 jira, oo la yihaahdo Tim McCoy la yihaahdo, ayuu macnaha maxaa lahay meel ku arkay, isagoo iska wareegaya magaalada ayuu meel ku arkay. Kadibna wuxuu uga sheekeeyey magaaladu saan waaye, waxa uun kusoo kala tusi karayaa magaalada, canugii uu sasabtay adiga. Kadibna markuu sasabtay, gurigiisa ayuu keenay, wuu kufsaday canugii, wiil 16 jira ahaa. Wiilka markuu kufsaday kadibna midi ayuu la dhacay, sidiiyuna ku dilay. Kadibna wuxuu ku aasay gurigiisa basement-ka ayuu ku aasay. Waa meeshaas meeshuu ka bilaabay haddaba inuu gurigiisa wax ku aaso. Gurigii markuu canugii ku aasay, islaanta ayuu soo degsaday, islaanta ayuu aroosay, wuu soo degsaday, ma oga islaantu in meyd gurigan ku aasan yahay. Markii dambe islaantii wuu ku booday, business-ki markuu xoogo u kala kacay, islaantii wuu ku booday. Macnaha maxaa lahay waxay leedahay 1975 ayay kala tageen. Islaantii markaasu intuu ku booday iyadana waxay leedahay nin uu ii noqon waayey, uu macnaha maxaa lahay waa caan jiray, waa ureysaa, wax noocaas u dhihi jiray ayay leedahay. Marka businesskii kale
dhaqan xumad ahaa ayuu u gacan bannaanaado ayuu inuu sameeyo bilaabo. Sheekadii ayuu toos u waday ilaa uu wiilal gaaraya 27 inta ka dilo basementkii sida uu xaray uu ku xaray uu ku xaray maalintii dambe ayuu qoditaankii godadka ayuu ka daalay. Markaas wuxuu soo watay mid uu shaqeyn jiro layiraahdo David Crump layiraahdo ayuu soo watay. Markaas wuxuu yidhi war niyo tubooyin aan sameynayaa, tubooyin aan rabaa inaan guriga gashto, marka halkaas ayaad iyo qodaysaa. Wuuna u shaqeyn jiro dhanka kale, wuu shaqeyn jiray oo businesska constructionka ah ayuu uga shaqeyn jiray. Ilaa ninkan waxa uu qod leeyahayba waa godkiisa, wuxuu rabaa isagana inuu kusado, laakiin nin xoogan ayuu ahaa. Kadibna godka uu qodayba isaga uu ku duubo. Ninkii ayaas wuxuu u sheegay markii cabaar hawshii wadeen inuu la'yahay meeluu calashaan ku noolaado, laakiin uusan lacagtiisa haysto oo shaqaysto isagaba u shaqeeyo. Marka wuxuu yidhi inuu guriga haddaan qol kaa kireeyo oo shaqadan aad macnaha maxaa la mar walba aad lacag la'aan igu shaqeyso kabarna, ama aan qaar ka mida lacagta aan kaa qaato, haye lacagtan kaa goosanaya meeshaada, iska soo deg qolkan soo deg. Habeenkii dambe wuxuu leeyahay ninkii David Crump wuxuu ii yimid oo dhaa isagoo cabsan. Ninku wuxuu marsan jiray clown, iska dhigi jiray clown, waxaa la yidhahdaa qof wejigiisa iyo macnaha jirkiisa ku cayaaro wax mariya makeup ama mariya, isaga oo khamri wata, cabitaan ayuu ii ofar gareeyay, ayuu leeyahay ma isiiyey cabitaanka ayaan iska cabay uu yiri. Markaas wuxuu ugu yiri oo dhahay waxaan ku tusayaa magic, ayaan ku tusayaa ama indhasarcaadisi ma rabtaa inaan ku tuso. Haa, labadii gacmood ayuu ka xiray, labadii gacmood markuu ka xiray ayuu wuxuu leeyahy wuu boogareeyey, wuu midmiday, taataabasha uu bilaabay. Maxaad leedahay, maxaad ii taataabanaysaa waay. Kadibna sida ay isku dagaaleen wuxuu igu dhahay uu yiri labada gacmoodna waa iga xiran tahay, oo silsilad ma dhee baashan booliiska ugu xiran, handicaps ayaa ku xiran, waan ku kufsanayaa ayuu yiri. Kadib waan istaagay uu yiri beerkan haraato u dhuftay, markuu dhacayna furihii baasha ka dhacay, waan iska furay waana cararay. Ninkii ninaa la kufsaday iyo ninaa nin damcay xilligaas wax adag ayay ahayd, oo macnaha maxaa laahay wax la sheegi kara mayna, wuu iska aamusay. Maalintii dambe ninkaa baxsaday kuma adkaysane, macnaha maxaa laahay kuma ekaysano, waad ciiboobaysaas ma dhihine. Wiil yaroo farmasi gadaay ayuu maalin dambe u yimid, oo layiraahdo Robert Bees layiraahdo, oo 15 jira. Kadibna wuxuu ku yiri ciyaalku way shaqeyn jireene, waxaan rabaa dhalinyarada asxaabtaada ah qaar ka mid ah haddaad taqaano oo shaqata rabta, $5 ayaan bixinayaa saacaddii, waxaan rabaa qof dad ii shaqeeya. Isaguna farmasi u gadi jira $2 inuu saacaddii qaadan jiray ayaa la sheegayaa. Marka wuxuu yidhi war anaaba u baahan haye waa haye maanta halkaa suukaa keen, aan macnaha maxaa lahay ka wada hadalnay shaqada ii qabalaheed iyo contractigii waxa dhan aan ka wada hadalnay haye. Hooyadiis markii ugu dambeysa waxaa laleeyahay galab uu ka tegay. Markaas wuxuu tiri xaggee ayaad u socotaa? Markaas uu yiri nin shirkad dhismo iska leh ayaan rabaa inaan la kulmo, aan shaqo kala hadlo. Sidaas ayuu uga tegay, hooyadiisna halkaas ayaa ugu dambeysay. Kadib canugii uu qabtay gurigiisa ayuu geeyey, wuu kufsaday, wuu dilay. Meeluu ku duwaayo waaye webiga ayuu ku tuuray, ilaan meeshii eeriyadii dhanaa ka buuxsantay. Kadibna waa la waayey wiilkii yaraa. Booliiska ayaa macnaha maxaa lahay baaritaanka sameeyey. Kadibna waxay ogaadeen in ninkanu yahay halka contractorba oo magaalada ku yaalay. Kadibna baaritaan la sameeyey, waxaa lagu ogaaday ninkanu inuu ka dambeeyey dilka canuga, laakiin lagumaha ayo cadeemo. Booliiska ayaa waaran usoo goostay gurigiisa, dhowrna ayaa albaab kusoo garaacan, wuu soo dhaweeyey. Mar walba way daba taagnaa jireen maqaaxiyaha, meel kasta oo ay tagaan isagoo la baarayo ayuuna iskaba qasi jirinba. Waxaan kaloo idinka sheeka dhaafay magaalada markuu usoo noqday, magaalada noloshiisa cusub ka bilaa, haddana siyaasadii ayuu galay, siyaasadana caan ayuu ka noqday haddana, oo city councilka ayuu mar labaad ka mid noqday, oo nin caan ah oo magaalada muctarifka ah ayuu noqday. Man of the year sida uu magaalada kale u ahaa ayuu tanna uga noqday. So far muxuu dilay waxaa la hubaa 27 ilaa midoo badda ku tuuray 28 soma, booliisku way baarayaan. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu isagu macnaha maxaa lahay isfashilo. Nimankii baaraya ruuxooda si uu kalsooni u geliyo ayuu maalin dambe wuxuu ugu yeeraba gurigiisa. Markaas wuxuu yidhi war nimay maanta ila qadiya imaado, si fiican ila hadla haddii aad rabtiin. Waa la imaaday,
mid kamida dadkii baarayaasha ayaa meeshii yimid ayaa waxa u soo urayaa leey wax oo qofka bini'aadamka ah jirkiisa hilibkiisa ayaa u soo uray oo calshan dadka baarayaasha waxay dadka uga duwan yihiin calshan urarka iyo waxaaba kala yaqaanaan mowt waa lagu tababaraa kadibna wuxuu yihi gurigaanaan baaraynaa waxay usoo qaateen warranty usoo qaateen maxkamad shati maxkamadeed usoo goosteen kadibna gurigaa la baaray waxaa laga helay in ka badan 27 meyd lafood ayaa laga helay waa la xiray waa la wareystay waa la weydiiyey su-aalaha caadiga markii waxa la yidhaha magshad waxa la yidhaha jira qofka markii uu dembiile yahay waxaa laga qaada sawir laga qaadaa jiro sawirka marki laga qaada waxaa la iska qoslaya kama qasnayn ba ninka markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi waraysiyo badan oo laga qaadan wuxuu yidhi dadkan waxay rabeen inay baabiiyaan mustaqbalkayga siyaasadeed aniga ma dilin wuu inkiray gurigiisa meedadka laga helay gurigan meedadka laga helay maxaa waa dada igu duugay oo aniga igu talagaleen sidii ayaana macnaha maxaa lalahay lagu maxkamadeeyey dembigii lagu helay markuu cabaar xabsiga ugu jiraan dadkiiaba ku banaanbaxaba ninkaana xabsiga ku haysiin oo dilka lagu xukumay waa maxaa layidhi kadibna they electrified him saasay ku dileen so john casey waa nin caanka ah adduunyadan waa serial killer kuwa badanaa jiro runtii laakiin isagu wuxuu kamid yahay kuwa ugu halisan ayuu kamid ahaa wuxuu dilay 33 caruur ah ayuu macnaha maxaa lahay nafta dhaafi insha allah intaan barnaamij kale noocaana kulmi doono biidnillahi alkariim saasaan inkaga tegay asxaabay haddii aad ka heshaan iisoo sheega waxyaaba badan ka sheekayn doonaa barnaamijyo badan ayaan hayaa dad oo calashaan waxaan ahay canibalista oo dadka cuni jiraan taariikhooda hayaa waxyaaba badan hayaa isla socon insha allah haddii ilaahdmo sii sheer garaya videoskan biidnillahi alkariim assalaamu calaykum.